مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا كور رمي حالد اباريد ادغان ند الصومالي لان كجرتا يتلابوين كاي حكومة دي سقادي اي وحلقي قبن ايو لتعالي دا ابارتا قولا يالدر كاو حكا جرتا ابار كنو سيدي الهي اللوغة برتاي تودوب ايا براب ما يوتو كنتكي ايو دارشي تري واسي ريال كنتن هبين كبعد الاروب كلا فينا ايا بشا ابريل سديد يتوم كده وبالدنبين سيدي الهي اللوغة برنو بالدنبين شري ما انتا لو حكا جوبنا سديد الهواتكي فيروري وحينو عرب مارجي إبرم وغلقي يابو إلى آدو كوراتو دلك لما أنتي إنت بضن وحكا جري بيلا آن ولي وحن كل هذا ناحي حوله داقين وحيستان حوله ما يليقين سادتك قاركي وحوما تبين أيام ميديها عربتهم معها بلايا آنو دهاي كوكينون إن لو يهد لماها وحد مغلق سانتا تبالنتي والله رأي هادنا وبيان بهن waxaan arkaynaa sawirro sanado hore ah oo la soo dhigayo baraha bulshada oo leeyahay dadkii xoolaha baxtay ayaa la soo gaaray waxaan idin sheegayaa xoolaha bariga goolada bariga jooga wari xoolo waa xoog waan si waxay sii ulaana waa haystaan haba si yaraade dhibaatada taagnayd labadii birood ee la soo dhaafay iyo kanta ka habeen inuu hadhay waa biyo la'aan biyaha ara intii hore ah dawladda waday haddana waxa ku soo biiray inta aan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday hadda bixiyay mid waliba kun booydood inuu ku deeqo kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biiraantaas ay jirto maxamed saciid abshiir maxamed oo saciid iyo ismaaciil weel ribid saddexdaasi ayaa iyaguna imika keena waxoodeedu waa ku jira tijaarta kale waa la soo raacda nin waliba waxa iyagu waanuu bixiya waa inay soo gurbada waxay isweydiin la ganacsada soomaalida way badan tahay صدق حنا نقول نور وريجا ماها وحلايا بلا جرع صدق بدن كيلو بدن كيلو إلى عليك قريب قرين إباتوي كتر جرع أفر مف بالوين أما شو مف الهبل يهبل تاسنا حق ماها هذا وحلمود على اللي ما دي بيرد مسجد ولدو شان يا أفر ترى علبة لك كل حراس عدي مويان إلى أفر علبة بقول لك قول يا شيء شيء ده هاي أي كان علي بيرا أنتو ولا ما كمل هم ما أنتين هون قرينا في رأي inta waxa dheer gudida abaaruhu waxay waday lacag ka badan milyan iyo 800 ayay biyo gelisay iyo boodo labada bilood oo hore jiray maantana intii leeg warta cabay noo baahanahay shidaalku waa iib waa la kala xidhay Saudi Ruushka uu ayaa bixiyay dagaal shidaalku badan ayaa iibiyay Ruushku wuxuu soo xiranayaa waayo isagoo maanta maqnaysa baaranka adduunka laga xidhay isna wuxuu hayo wax xiranaya waa la dalka labada shidaalka u badan iibiya Saudi ku soo raaca caalamka maanta dagaal baa ka socda goor dhammaanna mooyi meel uu gaadhayana mooyi badxina baa kasoo socota talay noo baahnahay mudane muuse biix cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay fududeysay shuruudihii ku xidhnaa marka dalka laga soo dejinayo shidaalka si loogu gurmado dadka la tacaalaya xaaladda abaareed ee ay ku jiraan shidaalkii imika waxaan ka bedelay sharciga hore ayaa la oran jiray ha lagu adkeeyo safarka waa inaynu helaa kayd shidaal ganacsadana waxaanu ka codsanay inay wax ayaana keenaan wixii jirana waanu sheegaynaa ee safarka waayo ganacsiga wax laga rabaa inuu ku jaban oo baabuur sana dilin keeno waxaan isku aynay baabuurta mid aan dilin keena laakiin maanta hadday dhibaato jirto kii u horreeyay uu jooga daabshiil baale u taagay waa soo deynayna kuwa kalena waa soo deynayna hadday keenaan inta abaarta lagu jiro waayo waxtara bayna qorsa iyagana waxaan ka rabaa ganacsadana shaalka jabiyaan maadaama wax badan iyaga loo fududeynayo dekedda iyaguna wayna shaalka jabiyaan waxaan ku dambaysiinayaa ganacsada waxa jira rakam macaasho markay dadku waataysan yihiin oo intuu alaabta xarisa dadku qaaliyay taasi dee waa ixtikaar diintana waa ka mamnuuc dadnimadana waa ka mamnuuc hay-adaha ku shaqada ee ciidamadu ka mid ah boolis ka mid yahay in la ilaaliyo bini-aadmiga intuu ka xidho wixii uu hayo dadka ku dhibaaya markay dhibaataysan yihiin kaasi islaamnimadu uu ku gafay mujtamaceenu uu ku gafay inta laba laga qaado arida furaya oo loo fiirsado ninka ixtikaar ka xidhanaya alaabta ee uu kaydsanayo markay baahdaan aad ku qaaliyeysid Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanka Dacar Buluq ee gobolka Maroodi Jeex.